abtiga hadduu soo baxo anagoo abtiga isku xun haddana khasaba lagu yahay hadduu soo bixi waayena halkaasuu ka baxay beertiisu iska tegaya waxaan u codaynayaa isbeddel isbeddel baan u codaynaya sababta waxa weeye anugu waxaan ka shaqeeyaa oo 8 sano ka shaqaynayay camalka samafalka ah in dadka wax la baro ayaan ka shaqaynayay marka waxaan jecelay anuu mar walba wixii dadka wax u qabanaya wax gashanaya doorashooyinka somaliland ee isku sidkan ee socda waxaa hadda garabkayga taagan sheekh maxamed oo aan bal ka wareysan doono maanta iyo hannaanka ay doorashadu ay u socoto sheekh maxamed ugu horreyn soo dhow بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والله إلا إمك حنفر يا سيفي عم بيوسع الطاولة نبت قريا خاصة واحد لغة فرحوي. طول شهر سنين وقعد على سيدنا نبت قريا. أين إن شاء الله كبرينا رجينينا أنا. الشعب هاني نقول تطك الشعب كي مالين بليلي. سياسيين توحيين أما شنصنو. خذيك كورسانا تدوسني لي. todoba sano waxay doonayaan inay sameeyaan inagu maalintaas uma ilo leenay maanta waxa laga rabaa qofkiinu isleenay waddanka masaxad buu u yahay oo dan buu u yahay diin ahaan iyo waxqabad dhinac walba qofkiinu isleenay qofkaasaa munaasab u ah oo waddanka wax u taraya inaynu u codayno waayo waxaa inagu waajibay inaynu diinta ilaalino oo dadka ilaalino oo dalka ilaalino bas xadidan ilaalino ninka xukumaya dadkana waxa laga doonayaa mas-uuliyad buu qaaday weyn oo dadka mas-uuliyadeeda buu qaaday marka maantaas ayaan horta leenahay maantaas waa maanta dad badani waxay isweydiin doonaan sheekh maxamed isagu ma codeeyey ma codaynaya maan codayn waxaan sugayaa waqtiga kulushay marka waxaan jecelay anuu mar walba wixii dadka wax u qabanaya wax gashanaya imika xaaladda waxay nahay dad walaalayn maay oo isku diiray nahay oo isku diin baynu nahay oo isku caqi wax walba waynu ahay haddana maanta halkaynu taaganay waxaynu taaganay ummadaha ugu liitaynu nahay dowlad ahaan iyo xataa ummad ahaan innagoo isku reer qura ah ayaynu haddana maanta is arki karayn oo ka baqaynaa haddii wax dhacaan in la kala qaxo waa mushkil weyn weeye mushkil weyn weeye marka waxaynu u baahanay waxa weeye kow war wixii nagu dhacay nagu dhacee wixii nagu dhacay laakiin maanta aynu samayno in aynu dadkii laysu keeno dadkii walaala ahaa in laysu keeno imika dad baa layidhi magaalada ka qaxeen soo cabsi maaha soo mushkil weyn maaha yacni iyagaa sii horseedaya dadkaasi dhib bay sii horseedayaan marka waxaynu u baahannay marka ugu horreysa waxaynu ilaahay ka baryaynaa allahuma wali umurana khiyaarana walaa tuwali umurana sharana ilaahu noo door ka khayrka leh ilaahu noo door ka khayrka leh innagana waxaa nagu waajibah oo dadka ku waajibah dadka aynu kala madaxda aynu kala dooranayno kaynu isleenay munaasib uu yahay oo dalka iyo dadka ugu roonyay inaynu doorano laakiin inaynu ku dooran waa reer hebel haddii walaalkaa wasiir laga dhigo walaalkaa waa shaqaale isagoo mushaar u qaadanaya adiga mustaqbalkaagii mee wadanka mustaqbalkiisii mee maxaa aniga igu jira walaalkaa hadii la doorto isaga adee mushaara ka qaata laakiin wadankii muxuu u taray marka waxaynu u baahannay war weynu burburnay ummad ahaan baynu burburnay bulshadii baa burburtay innagii baa isu wada noqonay cadow innagii baan is arki karayn waxaynu u baahanay ummaddii in laysku soo celiyo la walaaleeyo ummadda in la walaaleeyo arrinta labaad ummadaha kacad iyo kacas iyo ka madoowi dowlad bay wada leeyihin waxaa laga yihin intaasuu qabiilo kala yihiin haddana dowlad bay wada leeyihin adiga innagoo ah ummad qurc ah
وغير قرعة أيام مانت عن سير كاركي بريه روح اللورينشري صوماريدو لحدنا يروح اللورينشري وحن نقوم يا أم وضع أو مستقبل في عمل صوت وام حي ويوضد ولا الله يسكو ملا ويسكو دير ويسكو أف ويسكو دين سوى البويسي وحاني هايستان وضن خيرات فربضان بركو حلو ليش اللي سووا واحد نقول يعني أمضها أو مستقبل في عليه ما أنت واحد إنه هاي أمضى وفاش لسنة دوك وقولي ذا تا أمضى وقولي ذا تنا دولة ذهان تضع عن سبول بق أي ما خدنا ولي ما وقيني وحالي نصاي سنة تكو وقف يعنى بركا دتك واحد ليه ولا ليه بركا وجوه الرئيس إلهي الله قعب صوبه وحاين ودعي وأدم بجيني وما أصابكم من مصيبة وبما كسب أيديكم ويعفو عن كثير والدم بجيني بقى نقول دعي إلهي أنو طوبت كانوا إلهي سبحانه وتعالى أنو طوبت كانوا أين سسامحنا ورهير قرين ونهاي ورود كويل وضلاني ورعدار ذنب يلو بهاني وحضو بهانتي نولو بدي وحضو بهانتي أمني بادو بهانتي عدار ذنب بادو بهانتي وحقبت بادو بهانتي انت عصو بهانتي وقام بهذا غير كينا لكن وحضو بهانتي كي مربا مناسب كائنا من دورنا لكن يبقى شكله إنه قبيلة نبأ إلهي وعن كبر إياه إنه سي خير كتير إنه وفتي اللهم وله ورا خيرنا الدعاء لو قبل أنك دعي حوي اللهم وله ورا خيرنا ولا توله ورا شرنا وحدثك لي ولا ريال أين فتشو يعني إنه كدقين إن دقال إنه قلنا عيو لا أين إنه كده ذانه سينو حوها قاتلنا هين نيدها قاتلنا أفكها قاتلنا كانت هاجا شنو تسكو ولا لا تدور على وي كي صوب حنا اهلنا ونكو خسرنا كي صوب ها هدو ابتي صوب نغوا خسر هالوي هدو ابتي هدو صوب ها انا ولا ابتي سكحون هدو خسر هالوي هدو صوب هواينا هل كان سكوب هاي بيرتي سويس كتيجي يا لكن ودنا كان ان شاء الله مشكلة كان عسى بشرتو تدكو يا يعني حوانت كشقينة وناجها لقى شقين تدور علينا إنه هاي أي نس سامحنا إلى هاي الطوبة كانوا وعفر حظة أن تدكو بيشيل إنسى سمية أو وناجله وأن واحد سبحان الله هين لوض عضيني أنا إلا هذا أنا إذا سايستة إيه واحدة على عينه وكذا شدة درتين وعن رجينية إن النتيجة ده لقوا قنعة وشدة هاي لقوا قنعة oo key hela lagu taaniyadeeyo key wayna uu sugo de another 5 years oo walaalkiisa hela ku taaniyadeeyo bay bismillaahir rahmaanir rahiim maanta ah maalintii weyneyd ee dadka reer Soomaaliland ay sugeeyeen laba sano iyo dheeraad waxaan soo gaarnay maalinta aanu dooran lahayn koow hoggaamiyaha ur hoggaamiyaha wadankan yeelan doona shan sano oo soo socda laba ururada siyaasiga ah ee xisaabta noqonaya ee jaangooynaya siyaasadda dalkan ee golayaasha deegaanka golayaasha wakiilada guurtida iyo cid kasto la dooran doonaba halka ay ka soo bixi doonaan sidaa daraadeed waxaanu taaganahay iskoys aad iyo aad u muhiim ah oo khatar ah oo nolosheena runtii halka ay tahay inaan wax badan kaga xisaabtano ee halkan waxaanu ku sugannahay imika waa goobtii bilaa dhowr labaatanaad ee ka tirsan gobolka gobolada kala duwan ayaan maraynaa gobolka saaxil gobolka maroodi jeex iyo gobolka gabeel ee imkana waxaan ku sugannahay xarunta shaayada shaqaalaha ee magaalada Hargeysa halkan oo aanu ku codeynaynay waan doonaynaa inaan codkayga ku dhigno waxaan u direynaa fariin taageerayaasha urur siyaasadeedka hilaac iyo guud ahaan bulshada reer Soomaaliland waxaan u leenahay walaalayaal intaan ilaa imka codayn intii codaysay ururka hilaac u codaysay waan u mahadnaqayna intaan ilaa imka codayna waxaan u leenahay walaalayaal weli waqti baa harsan waa mustaqbalkii maanta 10 sano ee soo socda waxaanu kugu baaqaynaa inaad fadhiga ka kacdo oo aad doorato astaanta Soomaaliland la wada leeyahay wadajirka Soomaaliland iyo ururka aqoonyahanka inaan u beddelo xisbi kaasi oo ah urur siyaasadeedka hilaac waxa kale oo ay tahay fariinta labaad aanu idin direynaa dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne u hiiliya dimuqraadiyadda waxaanu ognahay walaalayaal labadii sano ee barkii u dambeeyay wixii dalkan ka dhacayay sidaa daraadeed waxaanu idin ku baaqaynaa inaad dooratan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland imika jooga
مسبيح عبدي وسجن أنا عارف كسيسا هذه قد بعد ما سنتين لابد أبغى لامود بين سكوجنا هاي اللي أنت لحدة قالوا نبغى في نبغى كهاردي وحوية بلنت كوبات كو ورساسات كلا عين لا دورتو بلنت هلا بعدنا وحوية إن لا دورتو مدح وينه مسبيح عبدي سو ينوه جامير شان تصنع ده صوص على بين الله أنتوا أي بيشوت هاي صدحيت بكي نوفمبر وحن كسوجنا هاي ده شغالها عن أتكي كده تمانتا أتكاسا أض إسكوسيت كان كمذا حينها يكور سياسيتك، of course وحنقعد إن هلا ونقضى أور سياسيات وكل جدبه وحسب نقضه وحنكله نقعد إن مسبيح عبدي وسيه جاميو شن صنوك عليه قرن كان سيه وده ما يستروا وهي أبها قبيضة قرن كانوا بهية تنك عليه قابتني وحوي قابتي عن كسو جنانني ساعت که یکی داره نگو بحنه گلبهت که صدحش طولی کردن حیبه ها دارن سامر نی آن دی بگوشون نگنه آو دو بورم این لایه مگرنه سه گبیلی حتی نان نمید مرد چه کدیم نان اون دفنه ساحل حال که آن آن ساکر من نی سید آو حبس می ساعت که او ساعت داره شدو یا سید ایدت کوچه هدیه دیمقراطی دای دونه یعنی اینو دیتار عضو دو حال حر و حلاله حالی من هدنا کشوند قبل سال ساحل مقاله بربره حالا که نوحان می‌لودی برکی همه اینیم و حالا کبیل اون افرتی برکی شنتی اینا هدنا کرمه آن کس همه این مقاله هر گیشه و بدی آبی سابا داد که قرب با اوسی هویدی حرمیهی لغو دینی ثروه ایلا اینکه بدن لبات نیان سومنی کدیم نوحانو بحنه هدنا محیدی حقای عربسیو إذا نتريلا سو تدوام من الله لقى عضيني المرني كدمنا حن بحنا قبيلي وأنو أنو أنو صايع ناي سكول كيو قدومي هاي يقول بروفيسور أحمد إسماعيل سامتر وجوه الرئي لقرا إسلامك أنا هاي سكول كيو جوه الرئي لقفرة مقالة قبيلي وحفر حظ أه وندك وقشينا إنسي سمية ووناقله وأنا واحد سبحان الله هين لوض عضيني آنان ایلا هدران عده سایسته ایه واحد دل عین او چنده شده درتی وحنا رچه نیه این نتیجه دن لغو کن آه و شده تای لغو کن آه و کی هلا لغو تندیه دیو کی واینا از سگو ده another 5 years و ولال کی سه لغو تندیه دیو آنگو شخصی هان وحنا نهای اروکه هلا و بدیم کنیم کواد که های لو خیلی نیاک تغییر و حالا کبری نه امید سومال نه خصوصاً تاجریاشا و روسیاسیت که هلا این ای این تینی عضایی و آن اوم هم نگینا چه ساکن ما خیلی مال نی این تینان عضاین نه این او عضای و روسیاسیت که هلا شیوع سوگید بو حسپی کاسو هدو فریسانی میس کلوگو کلا چرایو آیاها و حقیب سیگا یا قرنی مدت سومال نه کاسو دنیا را دو مرکی عید ولبا وحكتري كرا أو أو نجع عوين كرا برنامج ده أن سدنا دون إنه إنا نكجب دلنا واحد نظام كدول نظام كدول ما يوضح كان وحن فريا دمان تاجريا شيلا إسلا إنا ييجونا وجود دقان دورشة ده مدحنا وينها مسبيها عبدنا نمبر 2 نمبر 7 إنه أول سياسة هلا سيانوكس ما نتاعي خير برشيني يا فرحدي ليني أنا جنوا وحن أورقنا إنا نجد إنا نجدني مقرنا إسرائيل هذا واجبات كييجي توقع خير بنسويه جنوا وبالله توفيق ومدينا ودني بسدينا نوصل عليه.